maamul goboleedka galmudug oo ka dhisan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyay taageerada ay u hayaan aqoonsi ay Soomaaliland ka hesho beesha caalamka gudoomiyaha guddida amniga iyo difaaca ee baarlamaanka galmudug xildhibaan Cali Baashe Jimcaale Abdudo ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland xilligan mudan tahay in la aqoonsado anigu oo ah gudoomiyaha amniga iyo difaaca dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan baarlamaanka ee ah xildhibaan Cali Baashe Jimcaale Abdudo waxaan qabaa inta wax garadka inay waajib tahay maanta inay jamhuuriyadda Soomaaliland yiraahdeen hambalyo goon istaagoodina bay waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo goon istaagoodi maanta u dabaaldegaysa waxaan leeyahay jira oo jooga waxaan ku talin lahaa oo aan dhihi lahaa hal taageero goon istaagooda kaas oo aan u arko inuu dal u yahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamkaba xildhibaan Cali Baashe waxa uu si adag ugu bogaadiyay Soomaaliland waxyaabaha ay qabsadeen talin lahaa hadii uu dadku fakarayo xaasidnimo ma fiicna Soomaaliland waxa ay qabatay cid qabatay ma jirto horumar ayay gaartay dalkooda ayay dhisteen waxbarashada ayay guulka gaareen amniga ayay guulka gaareen calaaqaadka caalamiga ayay guulka gaareen ma dhici karto ama ma wanaagsana nin cuuryaan ah oo lugu gacan ka jaban qalbigiisu jabay niyaddu ka jaban tahay goor uu ku xidoonaa aan loogeyn iyo nin socday oo tallaabsaday oo wixii loogu talagalay qabsaday in laysku xayiro shalay ayaga noo yimid maantana inay keligood gooni isu taagaan xaq ayay u leeyihiin dhanka kalena magaalada Cabuur waa qoyska gobolkaasi waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayo laguna taageersan yahay munaasabada 23 guurada ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland la soo noqotay madax bannaanideed waxaan isugu nimid munaasabad ballaaran oo 23 jirtay munaasabadaas oo ah 18 kii May maalintii xornimada ay dib ula soo noqotay jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaan ka salaamaynaa walaalaha iyaga Soomaaliland meel kasta ay joogaan dal iyo dibad qaasada waxaan ka fahmaynaa madaxweynaha naga Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaayo dhalinyaro waaye dadweynaha ka qaybgalay dabaaldegyadaasi waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan macnaha ay xambaarsan tahay xuska 18-ka May haddaynu nahay shacab weynaha ku dhaqaneen degmada Caabuwa horee Soomaaliland maanta aad ayaan ugu faraxsannahay xalfada iyaduna si fiican baynu ugu qabsoontay halkana waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha laga yeeshay sababtale Axmed Maxamed Siilaayo Soomaaliland maamul goboleedka galmudug oo ka dhisan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyay taageerada ay u hayaan aqoonsi ay Soomaaliland ka hesho beesha caalamka gudoomiyaha guddida amniga iyo difaaca ee baarlamaanka galmudug xildhibaan Cali Baashe Jimcaale Abdudo ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland xilligan mudan tahay in la aqoonsado anigu oo ah gudoomiyaha amniga iyo difaaca dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan baarlamaanka ee ah xildhibaan Cali Baashe Jimcaale Abdudo waxaan qabaa inta wax garadka inay waajib tahay maanta inay jamhuuriyadda Soomaaliland yiraahdeen hambalyo goon istaagoodina bay waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo goon istaagoodi maanta u dabaaldegaysa waxaan leeyahay jira oo jooga waxaan ku talin lahaa oo aan dhihi lahaa hal taageero goon istaagooda kaas oo aan u arko inuu dal u yahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamkaba xildhibaan Cali Baashe waxa uu si adag ugu bogaadiyay Soomaaliland waxyaabaha ay qabsadeen talin lahaa hadii uu dadku fakarayo xaasidnimo ma fiicna Soomaaliland waxa ay qabatay cid qabatay ma jirto horumar ayay gaartay dalkooda ayay dhisteen waxbarashada ayay guulka gaareen amniga ayay guulka gaareen calaaqaadka caalamiga ayay guulka gaareen ma dhici karto ama ma wanaagsana nin cuuryaan ah oo lugu gacan ka jaban qalbigiisu jabay niyaddu ka jaban tahay goor uu ku xidoonaa aan loogeyn iyo nin socday oo tallaabsaday oo wixii loogu talagalay qabsaday in laysku xayiro shalay ayaga noo yimid maantana inay keligood gooni isu taagaan xaq ayay u leeyihiin dhanka kalena magaalada Cabuur waa qoyska gobolkaasi waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayo laguna taageersan yahay munaasabada 23 guurada ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland la soo noqotay madax bannaanideed waxaan isugu nimid munaasabad ballaaran oo 23 jirtay munaasabadaas oo ah 18 May maalintii xornimada ay dib ula soo noqotay jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaan ka salaamaynaa walaalaha iyaga Soomaaliland meel kasta ay joogaan dal iyo dibad qaasada waxaan ka fahmaynaa madaxweynaha naga Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaayo dhalinyaro waaye dadweynaha ka qaybgalay dabaaldegyadaasi waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan macnaha ay xambaarsan tahay xuska 18-ka May haddaynu nahay shacab weynaha ku dhaqaneen degmada Caabuwa horee Soomaaliland maanta aad ayaan ugu faraxsannahay xalfada iyaduna si fiican baynu ugu qabsoontay halkana waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha laga yeeshay sababtale Axmed Maxamed Siilaayo Soomaaliland maamul goboleedka galmudug oo ka dhisan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyay taageerada ay u hayaan aqoonsi ay Soomaaliland ka hesho beesha caalamka
قدوميها قدد أمنك يدفاع برلمانك قلمة وحلبان علي باشيك معالي أبتدو أيها وحا وشيقين سومالي لان حلق المضنطاي إلا أقوصه أنه أه قدوميها أمنك يدفاع دولة قبريتك قلمة وقارهان برلمانك أه حلبان علي باشيك معالي أبتدو وحن قبائنت وحقرتك إني واجب تهمانت إني جمهورية سومالي لان يدهدين حنبلي وقون استاقودن وحن سيقارو حنبليين يا جمهورية سومالي لان وقون استاقودي مانت ود بلدكيس وحن لا يجير أو جوغا waxaan ku talin lahaa oo aan dhihi lahaa hal taageero goonistaa go'da kaas oo aan u arko inuu dal u yahay dhamaan ba umada Soomaaliyeed iyo Islaamka xildhibaan Cali Baasha waxa uu si adag ugu bogaadiyay Soomaaliland waxyaabaha ay qabsadeen aan kala ku talin lahaa hadii uu dadku fakarayo xasidnimo ma fiicna Soomaaliland waxa ay qabatay cid qabatay ma jirto horumar ay gaartay dalkooda ay dhisteen waxbarashada ay guulka gaareen amniga ay guulka gaareen calaaqaadka caalamiga ay guulka gaareen ma dhici karto ama ma wanaagsanaa nin cuuriyaan ah oo lugu gacan ka jaban qalbigiisu jabay niyaddu ka jaban tahay goor uu ku xidoona aan loogeyn iyo nin socday oo talaabsaday oo wixii loogu talagalay qabsaday in la isku xayiro shal ayaga noo yimid maantana inay keligood gooni isu taagaan xaq ayay u leeyihiin dhanka kalena magaalada Cabo Waqo isla gobolkaasi waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayo laguna taageersan yahay munaasabadda 23 guurada ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland la soo noqotay madax banaanida waxaanu sugunay munaasabad ballaaran oo 23 jisatay munaasabaddaas ah 18 May maalintii xornimada ay dib ula soo noqotay jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaan ka salaamaynaa walaalaha iyaga Soomaaliland meel kasta ay joogaan dal iyo dibad qaasada waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha naga Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaayo dalini iyo waaye dadweynaha ka qaybgalay dabaaldegyadaasi waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan macnaha ay xambaarsan tahay xuska 18 May haddaynu nahay shacab weynaha ku baxaneen madaxa cabdiwa hore Soomaaliland maanta aad ayaan ugu faraxsannahay xalfada iyaduna si fiican baynu ugu qabsoontay halkana waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha gobolka sharafta leh Axmed Maxamed Siilaayo Soomaaliland Soomaaliland maamul goboleedka galmudug oo ka dhisan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyay taageerada ay u hayaan aqoonsi ay Soomaaliland ka hesho beesha caalamka gudoomiyaha guddida amniga iyo difaaca ee baarlamaanka galmudug xildhibaan Cali Baashe Jimcaale Abtido ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland xilligan mudan tahay in la aqoonsado anigu oo ah gudoomiyaha amniga iyo difaaca dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan baarlamaanka ah xildhibaan Cali Baashe Jimcaale Abtido waxaan qabaa inta wax garadka inay waajib tahay maanta inay jamhuuriyadda Soomaaliland yiraahdeen hambalyo goon istaagoodan waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo goon istaagoodi maanta u dabaaldegaysa waxaan leeyahay jira oo jooga waxaan ku talin lahaa oo aan dhihi lahaa hal taageero goon istaagooda kaas oo aan u arko inuu dal u yahay dhamaan ba umada Soomaaliyeed iyo Islaamka xildhibaan Cali Baasha waxa uu si adag ugu bogaadiyay Soomaaliland waxyaabaha ay qabsadeen aan kala ku talin lahaa hadii uu dadku fakarayo xasidnimo ma fiicna Soomaaliland waxa ay qabatay cid qabatay ma jirto horumar ayay gaartay dalkooda ayay dhisteen waxbarashada ayay guulka gaareen amniga ayay guulka gaareen calaaqaadka caalamiga ayay guulka gaareen ma dhici karto ama ma wanaagsanaa nin cuuriyaan ah oo lugu gacan ka jaban qalbigiisu jabay niyaddu ka jaban tahay goor uu ku xidoona aan loogeyn iyo nin socday oo talaabsaday oo wixii loogu talagalay qabsaday in la isku xayiro shal ayaga noo yimid maantana inay keligood gooni isu taagaan xaq ayay u leeyihiin dhanka kalena magaalada Cabo Waqo isla gobolkaasi waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayo laguna taageersan yahay munaasabadda 23 guurada ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland la soo noqotay madax banaanida waxaanu sugunay munaasabad ballaaran oo 23 jisatay munaasabaddaas oo ah 18 May maalintii xornimada ay dib ula soo noqotay jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaan ka salaamaynaa walaalaha iyaga Soomaaliland meel kasta ay joogaan dal iyo dibad qaasada waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha naga Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaayo dalini iyo waaye dadweynaha ka qaybgalay dabaaldegyadaasi waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan macnaha ay xambaarsan tahay xuska 18 May haddaynu nahay shacab weynaha ku baxaneen madaxa cabdiwa hore Soomaaliland maanta aad ayaan ugu faraxsannahay xalfada